مالي waxa laga fakarayaa Soomaali dowlad ma loo dhisi karaa مالي waxa laga fakarayaa dalka ma ku digi kartaa meel ay ku digi karto ma la helayo مالي waxa laga fakarayaa qof Soomaaliyeed oo hubaysan ma ka badbaadi kartaa dowladda dhan hal qof aa kaadka inay ka badbaadi kartaa la isweydiinayay مالي ma shaqayn kartaa adeeg ma bixin kartaa maanta dowlad xoog leh oo fiican oo rajo weyn dowlad badan oo u socda dhinaca khilaafka iyo burburka Soomaaliya ka rajo weyn baa jirta alxamdulillaahi rabbil caalamiin marka aad baan u amaanayaa dowladda dan qaran transformation ka ay keentay iyo sida ay u wado hawlaha qaranka oo runtii sida aan sheegay dhiirigelin badan leh waxaan hoggaan u ahay wasaaradda shaqada halka lagu hayo waayo mar ganacsadan ahaan jiray oo suuqa bakaare ku jira oo ganacsatadan ka mid ah in badan hadda dowladdan ku jira dowladda ka tirsanahay wasiirka ganacsigan soo maray oo waxyaalahan halka laga sheegayo ee shuruucda ah company law ku jiro hay'adda tayadhowka ku jiro iyo wax badan oo kale Somali Foreign Investment Law ku jiro dadkii wax ka alifay ee qoray ee golayaasha marsiyan ka mid ah marka waxaan xogaal u ahay baahida ay isu qabaan dowladda iyo ganacsatadu inay wada shaqeeyaan ayaan xogaal u ahay meelba inta daliil jirtaan xogaal u ahay haddii daliil dalkan ay jirto horena siyaasad baa u burburisay oo daliishu siyaasad bay ahayd inkastoo Soomaalidu qabiilku fidmeeyo qabiilku qayb ka yahay oo Soomaalidu ku wada lug leedahay haddana weli waxayna ka dhiman siyaasadda dadka siyaasadda ka shaqeeya ayay ku maqan yihiin oo waad aragteen dee hadda nidaamyada jira iyo sida la jiray inkastoo horumar la sameynayo haddana had iyo jeer horumarka iyo wada shaqaynta iyo horusocodka in caqabado badani ka soo baxayaan nidaamka aan qaadanay federaalisamka iyo nidaamka dowligu sida u shaqeeyo ama isagu dhexdiisa ulash uga shaqeeyo ama Soomaalida ugu shaqeeyo in caqabado badan ka jiraan waa ogtihiin halka kale dawladdu hawl bay ka haysaa mar walba waa laga hayaa waa laga guuleysan doonaa dhinaca kale ganacsatadu sidaa la sheegay way dadaaleen dalkan mar bay dawlad ka ahaayeen mar bay qofka qura ee shaqo bixiya ka ahaayeen ilaa haddana waa boqolkiiba 70 ku dhowaad waxa shaqaaya dadka shaqada siiya ama ka badan aad iyo aad baan u amaanayaa siday Soomaalida ganacsatada Soomaaliyeed ugu soo sacrifice gareeyeen ugu soo shaqeeyeen magaca Soomaalida iyo in lagu soo hirto xataa dadka beesha caalamka ahi ay Soomaaliya ka quusan waayaan ganacsatada ayaa tusay ganacsatada Soomaaliyeed baa tusay sharaf iyo ammaan baan u hayaa maantana dowladoodii oo xoog leh hadday iskaashadaan dalkeennu si tallaabo weyn oo ka horumar leh oo dhaafta dowlado aan burburin ayuu u dhaqaaqi karaa marka taas waa ku dhiirigelinayaa aadna waa u ammaanayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada wada nidaamka transformationka ee weliba khibrad laga soo qaatay wadamo walaalaha oo si degdeg ah horumar ku gaaray wadamadooda dariiq fiican oo ay ku daydaan xataa dadkii horumaray inaynu khibradda ka soo qaadano walaalo oo dowladdii oo dhan maanta lagu wado waxaan arkaa rajo weyn oo Soomaaliyeed insha Allah taala waana xoojinayaa in sidaas loo wada fadhiyo oo transformationka labadaan xoog ay ka wada qayb qaataan dhinaca beeraha iyo horumarinta dhaqaalaha hadaan ku soo xiro ugu dambeysiyo dhibaato weyn ayaa haysata ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan oo laga rabaa dowladnimadu inay ku aado waana la wadaagnay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda marba intii la qaban karaa la qabanaya laakiin in la qabto way laakiin halkeena ka sheegan raba hal mushkilada weynna way jirtaa had iyo jeer waxaa la amaanaa in horumar laga gaaray isgaarsiinta iyo xawilaadda 20-kii sane u dambeeyay meesha dalkan uu ka kici waayey dhaqaalihiisu oo markaan wasaaradda ganacsiga joogay caqabad igu ahaa aanan waxba sheegi karin hadda markaan wasaaradda beeraha tagana caqabad igu ahaa aanan waxba qaban karin waa korontada meesha haddaan transformation lagu sameeyin
dalkaan dhaqaaluhu ma kacay markaan ganacsiga joogay ganacsada way soo wici jirtay actually still related way shirkadu way soo wici jirtay wasiir waxba aad sheegaysaa waa qabanaynaay kaluunka kale naga qaado oo qubaynaay ay dhin jiray haddana waxay leeyihiin mooska iyo cambaha waa qubayna kale naga qaado haddaan energy wax laga qaban yaan la dhihin horumar dhaqaalaan gaadhayna never waayo energy wax kasta oo horumara oo dhaqaalaha uu yahay horumar amniga oo dhibaato ku ah maalin kasta waxaa laga soo wacaa kontroolka magaalada laga soo galo waxaa la dhahaa baabuur moos sidaa halkan taagan shan saacadood waa dhaqaajinaynaa meesha u dhow baan ku qubaynaa waa caqabad jidadka isbaarooyinka adeega aan la dedejinayn ee loo dedejinayn ganacsatada soomaaliyeed iyo beeraleyda soomaaliyeed waa caqabad laakiin waxoo dhan waxaa ka weyn 10 baabuur oo mar la soo wada daayay inta laysla sugay mar la soo wada daayay oo suuqii isla soo galay oo hadduu doono soo galay 12-kii duhurnimo galabta ha la wado cuno haddii kale waa la qubayaa koronto ayaa saa samaynaysa energy baa saa samaynaya intaasoo doonoodoo kalluun keenay galabta ha la wado cuno haddii kale waa la qubayaa horumar dhaqaalaan gaarayna ma dhihi karno markaa shirkadaha korontada markaan wasaaradda ganacsiga joogayna wax badan baan arrintaa kala hadlay waa in sektorkaa sida horumar loo gaarsiiyo loo furfuray isgaarsiinta iyo xawilaadaha waa in loo furfuraa waa in loo furfuraa markaas baa dhaqaaluhu horumar gaari karaa internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah